السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرورة sheeko cusub ayaan baranaynaa. Sheekada aan baranayn maanta waxaa lagu magacaabaa waxbadsi waxay leedahay waxbeel. Sidan aynu ku bilaabanaysaa. Waa hore ayaa waxaa jiri jiray meel tuulo qurux badan oo ku taalay meel durugsan. Ayaa waxaa tuulada ku dhex yaalay suuq yar oo camiran. Dadka deegaankan ay aad uga adeegsan jireen. Sidoo kale waxaa tuulada ku noolaa nin beeraley ah oo lagu magacaabi jiray Cabdul gurigiis waxaa ku hareeraysnaa geedo qurac ah. sidoo kale neecawda macaan ee badweynta Hindiya ayaa toos u qaboojin jirtay tuuladaas. waxay tuuladan caan ku ahayd boolonboolo cajiib ah oo lagu magacaabi jiray wiilo. boolonbooladaasna waxaa lahaa ninka lagu magacaabi jiray Cabdul oo beeraleyda ahaa. subax kasto wiilo waxay dhali jirtay hal ukun oo dahab ah oo dhalaaleysa. ukumaha dahabka ah ayaa hadalhayn dadka tuulada ugu degan ugu badnaan jiray. caruurta ku ciyaaraysa geedaha hooskooda ayaa inta badan daawasho u soo aadi jiray inay arkaan wiilo. dadka inta badan oo booqan jiray Cabdul waxaa ka mid ahaa Khadiija waxay ahayd haweeney qalbi wanaagsan oo caan ku ahayd inay iibiso sambuuska iyo burka oo marar badan ku bedelan jirtay aragtida wiilo. dhowr sambuus iyo bur ay bixin jirtay si ay u aragto wiilo ukunta ay dhashay ee dahabka ah. oday Cusmaan oo ahaa oday laga ixtiraamo xikmadiisa oo tuulada deganaa ayaa mar walba Cabdul xasuusin jiray oo kuwaanin jiray inuu daryeelo wiilo oo san ku cayaarin. markii hore Cabdul oo ku qanacsanaa hasha ukun ee maalin walba wiil ay u dhali jirtay, laakiin markii dambe Cabdul qalbigiisa hunguri weyni ayaa gashay. waxa uu ku fikiri jiray hanti iyo maal tiro badan degdeg sidoo ku heli lahaa, isagoo jeclaan lahaa in wiilo ay maalin walba ukumo badan oo dahab ah u dhasho. damaciisa xadka ka baxay ayaa ka indha tiray noloshii farxadda ahayd oo dhib la'aanta ah ee uu ku noolaa. maalin maalmaha ka mid ah waxaa Cabdul soo booqday ganacsade dhagar badan oo dhul fog ka yimid. wuxuu ogaaday ukunta dahabka ah ee maalin walba wiilo ay dhasho. wuxuuna go'aansaday inuu khasaariyo Cabdul. si khiyaano leh ayaa wuxuu u soo jeediyey, maxaad maalin walba u sugaysaa hal ukun oo kaliya adigoo hal mar wada heli kara ukumanka tirada badan ee caloosheeda dhex fadhiya. fikirkan guracan iyo talada xun ayaa Cabdul waalay. waqti habeenkii la joogo Cabdul oo hunguri weyni ay miyir beelisay ayaa u soo dhawaaday wiilo. markaas ayuu dilay wiilo oo caloosheedii furay isagoo raadinaya ukumo tiro badan oo dahab ah, laakiin waxaa yaab ku noqotay in uu ka waayo xitaa hal ukun oo dahab ah. ficilkiisa hunguri weynida waxay dhaxal siisay oo kaliya inuu wiilana iska dilo, ukumo dahab ahna uusan helin, oo banaanka uu soo istaago isagoo wax la'aan ah. dadkii tuulada markii ay ogaadeen waxay uu sameeyay Cabdul aad ay ugu wada xumaadeen. Khadiijana mar dambe ma u soo laabanin. oday Cusmaan waxa uu ku calaacalay musiibada ku dhacday Cabdul, isagoo cashir uu dadka ku baro xumaanta hunguri weynida ay noqotay. ganacsadihii dhagarta badnaana meesha waa ka baxsaday. dadkii tuulada deganaa indhahooduna waxaa ka muuqday murugo iyo niyad jab. Cabdul oo qoomamo ay ka buuxdo ayaa gartay khaladkii weynaa uu sameeyey. ma uusan lumin oo kaliya ukunta dahabka ah, wuxuu sidoo kale lumiyey wiiladii uu jeclaa iyo dadkii deegaanka boolonbooladii aadka u jeclaayeen. Cabdul wuxuu bartay cashir qoto dheer. waxa uu bilaabay inuu beertiisa inuu ka shaqeysto si degan oo hunguri weyni aysan ku jirin, isaga oo dariska la wadaagi jiray beertiisa waxa ka soo baxa. sheekadan waxay sharaxaysaa waxay Soomaalida hore ugu maamaaday waxbadsi waxbeel bay leedahay. waxay dadka xasuusinaysaa khatarta hunguri weynida ay leedahay, ee muhiimadda ay leedahay qofka inuu raali ka noqdo wuxuu Ilaahay siiyey. inta risiq Ilaahay u soo qoray qof walba inuu heli doono. qar iska tooris iyo qancad la'aan waxay dadka dhaxal siisaa. waxay ku dhacay Cabdul oo kale qofka inuu banaanka soo istaago oo intii yar uu haystay uu waayo ayay keenaysaa. caruurey, sheekadan halkan ay noogu eg tahay. ilaa sheekada dambe aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.